السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته صحابتي الغالي كان جعل وهي السلامي مشى قداوني سنه من مقدشو فتشه فلنا عندك عزوبته يوتيوب شانل كي سبسكرايب لي لايك شير وحايدين ودنا برانك كول عايدين ودا سو واخا كسبين دونا قبل صاحبنا نوحانها سو دغيستا اي تاريخ ده نكلا رعاني ايد هذا موبايل كافرايا سو قبلن ماي بيست فريم واي وحالها سو او وحي على بساتا يا ما شاء الله ساتا وان في عنا ولا جبي يعني ما شاء الله يا عنا ولا علي علي حمراء وصول سعودة كودي وحان الربي صاحبك ازغور سربنا انا صاحبك يا ها انا اسكن دو فاهم ها صاحبك يا كسيدان وايس بارن سو دو ماشيني ما دي برت سو هاد وحا غوان سنان ياسين ازغور سنو وبشاره سمركع حمرا نصو سعود عاو ترنصد حمرا بصوة شكراً لك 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 baraagii oo malayn markaa wacdid soo markaa qabanayaan isku kugu dhageysanayaan markaa waxa la jiray laakiin yaa isgaarab yaa isgaare oo baraadinaya oo baraag ku sameeyaa wiila asxaabna ana wacaya ku hadlaya soo waxa gudbeena marka waxaan dijir waxaan dhihi rabay waa ninkii wey tangiisa kuma qabta soo inta guur dad isku tir lahaa marka soo dumaashigeega aniga mushku aan sanayo waxa waa he
aranti so un ku celinaya waxa soo kuula kartaa maaya dhaha horone oo isa halo halo musaala aad muxuu ku dhahay walaale baraage kugu sameeyay ninna bakaaro wiyahay ugu dhajin waxaan sameeyay baraage kugu sameeyay dabaleera baawaa sabamaar u ciya arag gacmeere daarkay qabeeyo walaal soo xamaan waxa ay ka sidoo tahay waxa sameeyay dhigmalaantubaasideeda sharaf buu leeyahay ma fahanta meesharaa ka salaameeyna asxaabteeda maxaa leedahay dhammaanaanaakaaadabebiuwa halkaana ka salaamaa waa shaksi ani aad marka dhankeyga loo dhaho ku qaaliya haddaanan been la sheegaynin soo waxaa isla soo marnay waaye badan oo qurux badan iyo xawa marka uwax meeshana ku salaamaa wiilka hadda ku hadlaaya intaa uwax la hadlaayo ugu soo celiyey soo waan ku jaray wuxuu dhihi doonay isoo fiirsada halo see taabo maasha allah walaa jawiga haddii lagu arkaba youtube iyo tiktok ayay shidani maxaa la dhihi jiray walaalo waxaa rab inaa isguursanani adi asxaabteeda maxaa leeda mofeysaykaliilaa banaa kaa gudoomay anaa kaaga qaaday soo baraagina kugu sameeyaa raw laakiin waxaa ku dhihi rabay afkaaba soo dafi waayaba mofeyseena waa wiil asxaabnahna halkaana ka salaamaasine yaa isgaaraba dad badanba badanbaa milyuun markay soo bacaan mobeelada ku dhegaysan doonaan soo hadda dadka qaar waxay baleeyay video call markaa nagu soo bacay mbaa kula hadlaynaa soo waxaa wacaya wiil asxaabnahna qadka unuu ka maqan yahay waxaan samayn karnaa he qadkuu ka maqan yahay siga gabartan asxaabtanan way ka maqan tahay yawaca yawaca xaabteeda marka miyuun muqdisho lagu soo yaaco yaarto waa qarinje agay agay ruuxdan ubage haddii dunidiyoodiga midun daralayra damiirkoodu ku yidi naftana daawaadu tahay jacaylkana dabiibi karaa xaabteeda qof kaleeta waa waaydin waaye maxaa la jiray meeshaasaa kusoo kabaynaa youtube saa jaabanaysa waa miliyo muqdishoshaafadna hadaa ku cusubtaa subscribe like share comment intabaan dhiirigelina ay tahay soo waxaa idinka codsanayaa inaa asxaabtiina la wadaagtiin youtube kale kalkiciyo waxyaraa ii dhiman hali gaarsiiyo sidaa ii hee hee nabadgeliyo